بسم الله الرحمن الرحيم اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته دمان اصحاب تقاليقه اي كوخينا جنالكا اخون كرارس اون اكاديمي ان وحانو كودا جيرنا برشده ماده نيوتريشنكا ان وحان قادين ان شاء الله قيبتا لو يقان مينراليسك مسمعدان تايان قادان دونا ان يوست فور مارك مينراليسك وحالو استعمالا ان قيبه كلا دوونو جيركينا كاميدا ايا استعمالو ويبا كاي كسميسان تاهي ان ريكوايرد سمول امونتس وحالو استعمالا حدي اد ماركاس او يار ان بيلتين فيريس تيشوز وحي ماركاس معدنت اي ديسان ان قيبه كلا دوونو كاميدا تيشوز مسمودياش جيركا ان اكزامبل وحا كاميد سوال اهان لفها اي الكها وحي كسميسان يهن مينرالز كسميسان يهن بروتكتين ذا بادي فروم ذا ديسيسز cudurada ay ka difaacaan jirka transmitting en sidoo kale waxay qayb ka yihiin gudbinta dareenka nervous impulses ka ay qayb ka yihiin tusaale ahaan waxa kamid ah calcium iyo sidoo kale potassiumka en energy metabolism ka qaybaha sidoo kale waxay kamid yihiin dheefshiidka jirka bini'aadamka inay markaas qayb ka qaataan halkee baa laga heli karaa marka minerals musmacdanta en found in almost all of the foods but among the various widely an animal foods waxa laga helaa dhamaan cuntooyinka kala duwan laakiin waxay aad ugu badan yihiin in haddii ahaantooda in cuntooyinka markaasi laga helo xayawaanada in animals xayawaanada foods cuntooyinka cuntooyinkaas oo ah in lagu mintis in koob markaas dhirta laga soo saaro in sidoo wax kamid ah sirtaan iska miraha aan vegetables iyo qudaarta kamid ah in calcium sidoo kale iron in iodine iyo zinc sidoo kale wax kamid ah selenium magnesium and phosphates potassium, sodium, copper and chloride. Intooda waxa kamid yihiin waxyaabaha markaas loo yaqaan minerals kamid ee macdanta. Marka qaybahaas dhan waa qayb kamid ee macdanta aadna marka jirku u baahan yahay. Hadii tusaale ahaan loo fiiriyo cuntooyinka caadiga loo isticmaalo caanaha geela waxa laga helaa calcium laga helaa. Calcium kaas waxa adkayaan lafaha ay adkayaan waana qayb markaas aad muhiim u ah. Caanaha geelku waxa laga helaa calcium. Calcium kaasna wuxuu adkayaa lafaha ayuu adkayaa sida marka qofka jabo kale waxa la siiyaa dhuuxa geela waxa la siiyaa caanaha geel waxay adkayaan lafaha adkayaan sidoo kale waxa laga helaa jirta mooska potassium mooska laga helaa marka potassiumka mooska laga helo qaybaha murqaha ayuu qaabilsan yahay oo murqaha ayuu markaas inta badan u dhisaa marka hadii isku heshido kale moos iyo caanaha geel murqahaadi way dhismayaan xitaa ilmaha yar koo kale marka ay inta badan ay noqdaan kuba aan hore ka soconin ama hore aan ka fadhiisan oo kale waxa la siiyaa caanaha geel si canugaas markaas uu noqdo canug lufihiisa ay toosmaan sidoo kale marka ilmaha ay ku jiri qabato oo kale ama ay ku xanuunsadaan gaar ahaan ku dhaca cudurada lafaha oo kale caanaha geelku waa la siiyaa mooska waa la siiyaa marka qaybahaas dhan muhiim ayay u yihiin xitaa qofka hadduu caafimaad qabo caanaha geel wuu u fiican yahay waxaana markaas muhiim u ah in qofka jirkiisa uu noqdo mid markaas dhisan caafimaad ahaanna way fiican yihiin calcium ayaa laga helaa liinta sidoo kale aad u fiican tahay waxyaabo badan laga heli karaa marka qaybahaas dhan cuntooyinka ah ayaa jirka aad muhiim ugu ah waana waxyaabaha markaas naturalka ah oo dabiiciga ah marka laga reebo waxyaabaha loo yaqaan second handiga mise waxyaabaha la soo warshadeeyay waxa ka fiican waxyaabaha naturalka ah oo dabiiciga ayaa ka fiican water biyo waa maxay is necessary for all paddy processes sidoo kale biyaha waxay laga maarmaan u yihiin dhammaan qaab dhismeedyada jirka oo dhan and for removing waste products from the paddy waxay biyaha jirka soo saaraan qaybaha kala duwan ee wasaqda soo bixiyaan and what is found in mostly in almost all of these but fresh foods contain large amount than dried foods marka loo barbardhigo qaybaha ugu badan cuntooyinka ayaa laga helaa biyaha laakiin waxa uu ku badan yahay qayb loo yaqaan fresh foodska cuntooyinka markaas nadiifka ah cuntooyinka hadda la soo guray fresh foods waxaa la cuntada hadda markaas dhirta kale ayaa ka mid ah markii hadda sheyga la soo gooyo kale ama uu yahay mid markaas nadiif ah laakiin qaybtaas ayaa ku jirta xaddi badan oo markaas biya laakiin marka laba bardhigo track foodska cuntooyinka qaleelka ah oo aan markaas qoyneyn marka cuntooyinka qoyan ayaa waxaa laga helaa biyo badan halka marka la bardhigo cuntooyinka qaleelka ah lagama helo biyo markaas badan waxaan gudagalaynaa qaybta kale xigta loo yaqaano in food groups-ka qaybaha loo kala qaybiyo cuntada koo waxaa ugu horeeyo stable foods laba waxaa ku xigo animal foods saddex waxaa ku xigo vegetables qaybtan kale waxaa loo yaqaan meat and leguminous sidoo kale qaybtan kale oo shanaadna waxaa loo yaqaan fruits oo mirihii ah waxa u dambeeya fats ayadana marka qaybtan koowaad haddii aan faahfaahin ka bixino dhammaan cuntooyinka oo dhan waa pasta rice sorghum millet maize wheat potato
رمان قيابها دم وحالة جهلا وحالة جهلا كربون هيدريت تمر أي لجهلا مينرال معدن على جهلا عنصر بروتين خاب قار كم إذا بروتين كنه مثلا نفقدنا على جهلا كلام إن وحاكلوا برتقيب له يقان أنا مع السفوريس كعنتوين كلا جهلا ديرتا أنا مع السك يعني ربع عنتوين كلا جهلا حيوانات وحكم إذا ميتس أو أيضا إتهاي هيلبكي ميلكي برودكت إيجسكا فيش قيابها دم وحالة جهلا بروتين فات iyo micronutrients waxa laga heli karaa marka meatka iyo milkka iyo product eggska iyo sidoo kale fishka waxa laga helaa vitamin waxa laga helaa protein iyo sidoo kale fat ayaa laga heli karaa oo difina iyo micronutrientska ayaa laga heli karaa idan ah nafaqooyinka markaas ee yarka ah vegetables khudaarta qaybaha kala duwan potato ayaa kamid ah tomato onion carrots ee sidoo kale waxa kamid ah cansios peppers qaybaha dhana waxa laga helaa micronutrientska iyo waxa laga heli karaa waxa taa biyaha nidiska loiska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan oo loo yaqaan pronid nidiska ama dhirta markaas ka baxda in qaybta dhulka ah markaas dhulka u faafto kale penis ayaa kamid ah iyo penis iyo cow penis iyo side penis dhamaan qaybaha digirta kala duwan dhan waxa laga helaa ayadana waxay tahay protein marka qaybahan dhan oo kamid ah qaybaha cuntooyinka ah qaybahan waxa loo yaqaan fruitska mise miraha qaybaha miraha waxaa kamid ah pampo, mango, bananas, pineapples, orange, limonis, lemon, carbohydrate iyo waxaa laga helaa micronutrients iyo water plantot. Qaybta ugu dambeysa waxaa loo yaqaan fatska. Fatskana waxaa laga helaa waxay tahay oils, gaar ahaan granules, mucilose, milk products sida waxaa kamid ah waxyaabaha laga heli karo meats, fish, avocado iyo waxa kamid sidoo kale qaybaha laga heli karo fatka ama dufinta kamid nutrients waxyaabaha nafaqada ah are small parts waa qaybaha aad u yar of the food and cuntada kamid ah that the body uses kaas jirka u isticmaali karo jirkan wuxuu u isticmaalaa for various qaybo kala duwan body functions qaybaha jirka uu qabanayo protein iska inta badan waxaa loo isticmaalaa filling of the body tissue inay koriyaan ama ay soo saaraan nuudiyasha jirka sidoo kale carbohydrate kama tamarta waxaa loo isticmaalaa waxay tahay producing energy in laga helo tamar and vitamins vitaminadan waxaa loo isticmaalaa fighting infections in ay marka jirka difaacaan infekshanada soo gali karo nutrients nafaqadana waxaa loo qaybiyaa laba qaybo aad u waaweyn waxayna kala yihiin labada qaybood oo waaweyn waa macronutrients iyo waxay kala yihiin micronutrients macronutrients maxaa la dhahaa the food that we consume cuntooyinka isticmaalo compress waxay kooban tahay the sum of the major food nutrients waa qaybaha ugu badan ee laga heli karo nafaqada which compress taasoo ka kooban the bulk of our diets waxay kooban tahay marka inta ugu badan waxay kooban tahay dheelitirka cuntada aan isticmaalayno and then now in aswas waxaa loo yaqaan macronutrients ay loo yaqaan nafaqooyinka atomkaas waa weyn tusaale waxa ka mid ah macronutrients ka proteins ka fat ka carbohydrate ka and as well as water qaybahaas dhan marka waxaa ka mid ah qaybaha dhan waxay ka mid yihiin macronutrients ka micronutrients maxaa la marka and nutrients waa nafaqooyin and that are essential for the healthy growth kuwaas oo markaasi muhiim asaas u ah ama muhiim u ah caafimaadka koritaanka jirka bini'aadamka development horumarka jirka uu sameeyay but like in required waxaa loo baahan yahay only oo kaliya in small amounts haddi aad u yar and they play waxayna markaas ka ciyaaraan important roles oo ah door aad muhiim u ah in our body jirkeena marka micronutrients waa qaybaha ugu muhiimsan ee jirkeena uu markaas ku shaqeynayo ama markaas asaas oo ahba qaybahaasna waxaa ka mid ah importanceska uu leeyahay importanceska markaas ay yelan karaan micronutrients waxaa ka mid ah iron iska ka mid ah vitamin C ka mid ah iyo zinc ka mid ah marka qaybahaas dhan waxaa loo yaqaan micronutrient loo yaqaan ina fantin waan filay 10kii maanta in 10kuna hadii soo gudbinaya anigoo ah Usaab Tuhab aad oo maasantiin sidoo kale 10 wada socotaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.